KNN. بسم الله الرحمن الرحيم ظهور وناكسن دغيستيال كنا سو دوادا قودبدا اوغو واوين وركا ظهور اي راديو كلميه وير لغو بربريه ميد كميدا سلغيدا على الشباب اوغو وين اي شبيلده هوسه برعد افدوب ددك لعق لغو سيدايو كسميسه ديغانا كاتيرسن غبل كشبيلها هوسه مدحتويده سوماليه او كجوابته ايد كو ادن ان هوبكي نيروبي لغو ويرري لغا قاداي مغالده مقدشو ganaashiya laan siyaasadeed oo laga soo sheegayo dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya hoostaga Soomaali loo heesto in ay ka tirsan yihiin Daacish oo lagu qabtay dalka Mareykanka ciidamo ka socda dawladda Gaana oo saligyo ka sameysanaya Muqdisho iyo Baydhabo booliska dalka Turkiga oo qabtay muhaajiriin Soomaali ah maamulka gacanta ku haya masjid uu ka soo waa uu ku socdo dhismo dalbaday lacag lagu dhameystiro dhismaha masjidka Qortooyada Thailand oo ku dhawaaqday waqtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashooyinka dalkaas. Iyo militariga Zimbabwe oo lagu eedeeyay tacadiyo ay u geysteen dad shacab ah. Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo. Adna qaado Hormuud saaxiibkaana u qaad. marka la dhuhur wanaagsan waa 4/23 bisha koobaad ee January sanadka 2019 ka warkeena dhuhur dhagaystayaal waxa soo saaray Cabdullaahi Xuseen Anshuur Cabdi Qani Cabdullaahi Ibrahim iyo Farxi Xuseen Cali ayaa nidaal socodsiinaya markana u diyaar garow warkii oo faahfaahsan aan ku horeeyay weerar lagu burburiyay mid ka mid ah saldhigyada ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose ayaa saacadihii la soo dhaafay dhacay waxana weerarkaasi oo ka dhacay deegaanka Mubarak liidahdo ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay sida lagu soo warramayo xubna ka tirsan Al-Shabaab iyadoona kuwa kale nolosha lagu qabtay Cabdullaahi Xuseen Anshuur ayaa faahfaahinaya wararka ka imanaya gobolka Shabeellaha Hoose si gaar ah deegaanka Mubarak ayaa waxay sheegayaan in halkaasi si wada jir ah howlgal ay kaga sameeyeen ciidamada xooga iyo ciidamada kale oo Mareykanka ka tirsan ee Soomaaliya ka howlgala saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga oo la hadlay idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa inoo sheegay in howlgalku ahaa mid qorsheysan sidii loogu talagalay oo dhacay waxay saraakiishu sheegeen in bartilmaameedku ahaa saldhig Al-Shabaab ay kaga sugnayeen deegaanka Mubarak oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan isla markaana ciidamadu ay u suuragashay in ay gaaraan saldhiga ciidamada ayaa la sheegay inay u soo ragashay inay gacanta ama nolosha ay ku qabtaan shan dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab sidoo kale inta howlgalku socday ayaa saraakiisha ciidamadu waxay sheegeen inay dileen xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab saraakiisha ciidamada xooga ayaa waxay intaas ku dareen in gabi ahaanba ay burburiyeen saldhigan oo ahaa mid ka mid ah saldhigyada ugu weyn dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose waxayna sheegeen inuu ka mid ahaa saldhigyada Al-Shabaab ay ka soo diyaarin jireen qaraaxyada ay ka geystaan inta badan magaalada Muqdisho. Isla wararka ku aadan Shabeellaha Hoose ayaan ku gudajirnaa waxa la soo warinayaa in burcad afduub dadka lacag lagu siidaayo ay ka sameeyaan deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Abu Karsibri oo gobolkaasi jooga ayaa warkan inoo soo diray. Mudooyinkan dambe waxaa soo shacbaxay dhibaatooyin ay kooxaha burcadaha ku labisan dareeska ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ku hayaan dadka shacabka ah ee ku safra wadada dheer ee isku xirta degmooyinka Afgooye iyo Walabeen oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxaana kooxahaasi burcada ah ku labisan dareeska ciidamada dawladda Soomaaliya la sheegay in dadka ay afduubtaan dawadeedna ay ka qaadaan lacago madax furasho ah gudoomiyaha degmada Walabeen ee gobolka Shabeellaha Hoose Yuusuf Maxamed Baalo oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinka ugu badan ee kooxahaas burcada ah ay geystaan ay la kulmaan dadka shacabka ah ee ka soo ambabaxa Walabeen
iyo sidoo kale kuwa gala degmadaasi Wallabeen. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in inta badan kooxahaas ay sidoo kale dadka shacabka ah kala degaan gawaarida BL ka ah ee waddadaasi ku safra, dabadeedna ay weydiiyaan lacago madax furasho ah. Arrintaas ayuu sheegay dhowr jeer oo horay in ay u gudbiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse wax jawaab ah aysan ka helin dowladda. Waxaana uu dalbaday in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la geeyo waddada isku xirta Afgooye iyo Wallabeen. Wax wadgeed aan dhicin oo waddan ka dhacay kaligooda u go'an dhabaati kaligooda u go'an waddan ka jirto, yaanoo maxaa yeelay cid kale oo kacbaadaysa ama magas aan loo qabsanayo ama duur la geynayo, anaga liibay ma joogno, saxaraa liibayna ma joogno, wixii oo dadkan kaligood oo beertaya ma naqaan. Dowladdan waxaan u sheegaynaa ama u baaqaynaa dhowr marna waa la hadalnay, waa warqado badanna waa u dirnay, wax jawaabay nagtiisa ma jiraan. Waxaanu sheegaynaa ciidankan in lanagala qaajiya haamba ciidan amnigan oo xanan karo ama amnigan oo shacabkan sugi karo meesha lagu keeno ama dilala keeni karinme. Dhowaan gaari BL-aha oo ay saarnaayeen da shacab ah oo kasoo ambabaxay degmada Wallabeen ayay dhexda u galeen kooxahaas burcadda ah, waxaana dadkii saarnaa guud ahaantooda ay ka qaadeen lacago madax furasho ah kadib markii ay afduubteen. Axmed Abuukar Sabriye, idaacadda Kulmiye, Afgooye. Dalka Mareykankana wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in halkaasi lagu qabtay Soomaali loo haysto inay ka tirsan yihiin Daacish, kuwaasi oo laleeyahay qaarkood ayaa Soomaaliya u soo socday. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkani dhamaystiraya. Sirdoonka dowladda Mareykanka ayaa qabtay 3 wiil oo Soomaali ah oo looga shakiyey inay taageero u ahaayeen kooxda la magacbaxday Khilaafada Islaamka, kuwaas oo ka dagaalama qaybo ka mid ah Soomaaliya. 3 wiil oo lagu kala magacaabo Muuse Cabdulqaadir Muuse oo 23 sano jir ah iyo walaalkiis Maxamuud Cabdulqaadir Muuse oo 20 sano jir ah iyo sidoo kale wiil kale oo ay qaraabo yihiin oo lagu magacaabo Maxamuud Salaad Xaaji, kuwaas oo dhammaantood loo haysto inay taageero muuqata siinayeen kooxda la magacbaxday Khilaafada Islaamka ama Daacish ee ku sugan qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in Muuse la qabtay lagu qabtay gegada diyaaradaha ee Grand Rapids, iyagoona sheegay in uu ku soo wajahnaa Soomaaliya si uu ugu biiro Daacish. Maxamuud Muuse iyo Maxamed Xaaji ayaa iyagana la qabtay saacado uun kadib markii la xiray Muuse. 3 eedeysane ayaa sidoo kale loo haystaa eedeemo ah in ay duubeen muuqaallo ay taageero ugu muujinayaan kooxda Daacis, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Xaaji iyo Maxamuud ayaa la sheegay in Muuse ay ka caawinayeen sida uu kaga soo duuli lahaa garoonka Grand Rapids, iyagoona u soo jaray tigidkii uu ku dhoofi lahaa si uu ugu biiro dagaalamayaasha Daacish ee ku sugan qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Haddii lagu cadeeyo eedeemaha loo haysto 3 wiil oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, ayaa waxay muteysan karaan 20 sano oo xabsi ah. Waa mahadsan tahay Cabdulaahi. Madaxtooyada Soomaaliyana waxa ay jawaab ka bixisay eed ku aadaneed in hubkii Nairobi lagu weeraray laga qaaday magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya. La taliyaha ammaanka ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Cali ayaa beeniyay wararka sheegaya in hubkii Al-Shabaab ay ku weerareen hoteelka DC2 ee dalka Kenya laga lahaa Soomaaliya. Cabdicasiis, la taliyaha ammaanka ee madaxweynaha Soomaaliya, ayaa warkaasi ku sheegay mid been abuur ah maadaama aysan jirin cadeymo rasmi ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay Kenya ka dalbatay in ay la wadaagaan xogta ay hayaan si loogu baaro kaydka hubka Soomaaliya oo si degdeg ah lagu ogaan karo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu Cabdicasiis ku sheegay in aysan jirin wax cadeymo ah oo dowladda Soomaaliya la wadaagtay dowladda Kenya. Wuxuu sidoo kale sheegay in dadkii weeraray hoteelka DC2 ay ahaayeen Kenyan u dhashay dalkaasi oo aysan ahayn Soomaali. Wargeys lagu magacaabo Daily Nation ayaa sheegay in kooxdii gudaha u gashay hoteelka DC2 ay wateen 5 qori oo qaarkood laga tirtiray nambaradii lagu aqoonsan karo hubka dalka laga leeyahay, laakiin 2 ka mid ah ayaa laga helay calaamad lagu aqoonsan karo hubka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowlad kasta waxay leedahay sumad ay u isticmaasho hubkeeda. Qoryihii laga helay hoteelka DC2 waxaa ka muuqday sumadda SO oo ah calaamada ay isticmaalaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu daabacay wargeyska Daily Nation. Arrintan ayaa loo arkaa dacaayad iyo been abuur oo ay baahiyeen warbaahinta Kenya iyo booliiska waddankaasi oo xogtan la sheegay inay la wadaageen warbaahinta gudaha dalka Kenya. Xaaladda siyaasadeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ee hoostaga Ethiopia ayaan deganayn saacadihii la soo dhaafay, waxaana soo ifbaxay khilaaf hareeyay
xubnaha xisbiga talada haya ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia. Waxa uu khilaafka ugu xumaa tan iyo bilo ka hor markii uu xilka madaxweyne ee maamulkaasi qabtay Mustafa Cagjar uu dhexeeya Mustafa iyo xubnaha maamulkiisa oo dhinaca iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Ethiopia guddoomiyaha xisbiga Axmed Shidde ahna wasiirka maaliyadda Ethiopia iyo sidoo kale xubna ka tirsanaa maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar oo iyaguna garab ah. Waxaa goor dhow jigjiga ku soo idlaaday shir albaabada ugu xiran yihiin oo ay lahaayeen Mustafa iyo sidoo kale golahiisa wasiirada iyagoona ka arrinsaday khilaafka kala dhexeeya federaalka Ethiopia. Sidoo kale ciidamada ayaa maanta aad u adkeeyey ammaanka magaalada Jigjiga kadib amar xalay lagu siiyey, waxaana xiisadda ka dhalatay xubno ka tirsanaa maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar oo qaar ay xiran yihiin qaarna uu xilalkii ka xayuubiyey Mustafa Cagjar laguna haysto in ay qayb ka noqdaan maamulkiisa sida ay keenan u sheegeen ilo wareedyo madaxtooyada Jigjiga ka agdhow. Waxa uu khilaafka sidoo kale hareeyey xisbiga dhexdiisa oo uu dib u dhac ku yimid shirka guud ee xisbiga. Wararka ka imaanaya dhanka Addis Ababana waxa ay sheegayaan in halkaasi kulamo ay ku leeyihiin xubno ka tirsan fulinta xisbiga iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi Axmed Shidde oo ah wasiirka maaliyadda Ethiopia. Waxaana warar hoose sidoo kale sheegayaan in kulanka Addis Ababa uu qayb ka yahay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaan la saadaalin karin sida uu ku soo dhammaan doono khilaafka xumaaday ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Ethiopia iyo sidoo kale madaxda maamulka Soomaalida ee Ethiopia hoostaga. ciidamo ka socda dowladda Ghana ayaa saldhigyo waxay ka sameysanayaan magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Shamis Xasan Haaruun ayaa ka warramaysa. Dowladda Ghana ayaa waxay ka mid noqonaysaa dowladaha qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee lagu doonayo nabadaynta Soomaaliya, iyadoona haatan ay magaalada Muqdisho ku soo wajahan yihiin ciidamo cusub kuwaasi oo ka qayb noqon doona ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. ciidamadan oo tiradoodu ay gaadhayso 160 askari ayaa waxay ka soo degi doonaan magaalada Muqdisho, ahna halka ay saldhigi doonaan islamarkaasina ay howlgalkooda ka bilaaban doonaan, iyagoona sidoo kale qayb ka noqon doona howlgalka ay sida caadiga ahi ciidamada AMISOM ay ka sameeyaan qaar ka mid a gobollada dalka. ka hor intaanay ciidamadani loo soo dirin Soomaaliya ayaa waxaa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo soo gaaray saraakiil sarsare iyo taliyayaal ka socda dalka Ghana, kuwaas oo kulamo la yeeshay madaxda AMISOM ee Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha keenitaanka ciidamadan iyagoo 5 maalmood ku sugnaa gudaha Soomaaliya. dowladda Ghana ayaa waxay ka mid noqonaysaa dowladaha ku soo biiray dowladaha kale ee Soomaaliya u jooga sugidda amniga, iyadoona ciidamadani ay noqonayaan kuwii ugu horreeyay ee soo gaara Soomaaliya. Shamis, waad mahadsan tahay. sida uu ku waramayo wariyaheena Yunus Duran Cali, dalka Turkigana booliiska dalkaasi ayaa qabtay muhaajiriin ay qayb ka yihiin kuwa Soomaali ah. sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu, ayaa waxay sheegayaan in hay'adaha ammaanka ee dalka Turkiga ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ilaa 178 qof oo muhaajiriin ah, kuwa oo la sheegay in ay si sharci darro ah ku soo gareen dalka Turkiga. dadkan lagu qabtay dalka Turkiga ayaa iskugu jira muhaajiriin u kala dhashay wadamada Soomaaliya, Pakistan iyo Afghanistan, waxaana la tilmaamay in lagu soo qabtay howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen wadooyinka soo gala gobollada deegaankoodu yaryahay. saraakiil diiday in magacooda loo adeegsado warbaahinta sababa la xiriira xadidaad lagu sameeyey inay la hadlaan warbaahinta ayaa xaqiijiyey in 4 ka mid ah dadkii wax tahriibinayay la qabtay. wakaaladda Anadol ayaa sidoo kale sheegaysa in ilaa 30 qof oo kale oo dhammaantood ay yihiin Siiriyaan lagu qabtay magaalada Indus ee gobolka Hatay, waxayna ka yimaadeen dadkaasi dalka Suuriya sida ay sheegtay Anadol, si ay u galaan dalka Turkiga. dalka Turkiga ayaan marin u noqday muhaajiriin badan tan iyo 2010 bilowgii colaadda dalka dariska la ah ee Siiriya, waxaana lagu qabtay dalkaasi dad gaaraya ilaa 265,000 oo muhaajiriin ah sanadkii 2018, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga. sidoo kale waxaysan wakaaladda Anadol sheegin in dadkani dalalkooda dib loogu celinayo iyo in kale. maamulka gacanta ku haya masjid uu ka socdo dhismo ayaa dalbaday lacag lagu dhameystiro dhismaha masjidkaasi oo ku yaala degmada Warta Nabad ee gobolka Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhameystiray.
heer gabagaba ah waxa marayo dhismaha lagu wado masajidka Al-Rahma ee ku yaala degmada Wartana Badda ee gobolkan Banaadir masajidkan ayaa imkadan waxa u baahday sida la sheegay qarashaadka lagu dhameystirayo dhismihiisa maadaama lacagii hore ee lagu yaboohay ay go'een isla markaana meel hagaagsan ay soo gaarsiin dhismaha masajidka Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif iyo mashaayikh kale ayaa tagay maanta dhismaha lagu wado masajidka Al-Rahma ee ku yaala degmada Wartana Badda iyagoona dadka u hogol tusaaleenay faa'iidooyinka ku jira wax ku darsiga masajidada la dhisayo marullah la warbaahi Sheikh Mahmoud oo Cabdulla Cariif ayaa sheegay masjidkan waxa uu maraya saddex dabaq ayuu maraya meeshii laga keenana waxay ahayday asagoo burbur ayaad ogeedeen masjidki heerka uu marayo waa heer dhamaada asa yeeshee waxa u dhiman wax badan ayaa u dhiman waxa soo hadda wax badan aan ahayn hadii loo fiiriyo wixii maaratay masjidkan laga soo qabtay masjidkan dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta rag iyo dumar waa ay gacan qabteen ilaahay mahadiisa ajir iyo sawab badan Allah ka siiyo laakiin waxaan haatan waxay tahay inaan mar labaad idin ogeysiino in masjidki baahidiisa ay taagan tahay rag badan oo muslimiin ay ku soo dadaaleen han noqdaano dadka ku nool magaalada tan Muqdisho iyo han noqdaano dadka gobolada jooga iyo dadka Soomaalida qurba joogta waxa uu rabaa masjidka dhameystir ayuu rabaa waxa u dhimana wax badan maahan masjidki waa uu taagan yahay oo shaqadiisi waa istaagtay dhaqaale xumo awgeeda waxaan rabnaa markaan in masjidki la dhameystiro qarashka hadda masjidka u baahan yahay waa qarashada maaratay qiyaasta $100,000 lagu sheegay macalin bashiir macalin xuseen iyo waliba muxyiddin fuud cade oo kamid ah masuuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha masajidka Al-Rahma mar ay iyaga dhankooda hadleen ayay ka dalbadeen shacabka Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan dhismaha masajidkan waxa ka sii khayr badan qofkii taam yaalay shaygiyo nuqnaaqisa oo dhiman ma noqon karo shay kaamila oo maqsadkii la lahaa lama gaarin waxaan u sheegaynaa marka dadka in aysan jirinin waxyaabihi masjid dhamaan lahaa lagu dhameystiri lahaa ama ha ahaadaano maana doobaro ama ha ahaadaano sheekh wuxuu ka dhawaajiyay albaabadii iyo mutuneelkii iyo rinjiyaalkii wixii dhamaa haddii la qiyaasana waxaan rajaynaynaa jawaab degdeg ah dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyay oo naftooda u quraya aakhiradooda inay wax u horumarsadaan in ajiibaan shaqada masaajidka hawshiisa way kala go'day waxaan dhisaynaa oon u taagan habeen iyo maalin waa baytillaah waa baytki ilaahay marka waxaan idin ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah ee ku nool dalka iyo dibadda waxaan ka codsanaynaa way nala bilaabeen in ay nala dhameystiraan waa u jeedaan waxa aan u ordayno waa baytki ilaahay waa wix ilaahay meesha kaliya ee ilaahay lagu caabudaayo looguna dhawaanayo Masajidka Al-Rahma ee ku yaala degmada Wartana Badda gaar ahaan xaafada Sinai ayaa hadii dhismihiisa la dhameeyo ay ka faa'iideysanayaan shacab fara badan kuwa u ooman gudashada cibaadadka leh. Waa mahadsan yahay Axmed farxiga waxaan rajaynayaa in wararkii Soomaaliya la xiriir ay ino soo dhamaadeen. Aad iyo aad Cabdi Qani Gordhon waxaan eegaynaa wararkii dibadda. Balse duulimaad raaxa leh degdeg siimay amaano ay Djibouti u doono boqorka dalka Thailand ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dalkaasi ay ka dhici doonto doorasho dib u dhac badan oo ku yimi kadib markii 5 sano ka hor awooda dalkaasi ay la wareegeen militariga wareegtadan oo soo baxday maanta oo arbaca ah ayaa lagu faray dhamaan guddiga doorashada in muddo 5 maalin ah ay ku soo diyaariyaan goobihii ay ka dhici lahayd doorashada mas'uuliyiinta dawladda ayaa horey u sheegay in doorashada dalkaasi ay ka dhici doonto 24ka bisha February taas oo shaki badan laga muujiyay qabsoomideeda wareegtadan ayaa la soo saaray wareegtadan oo ay soo saareen boqortooyada Thailand ayaa ka dhigan in xisaabta mucaaradka ah waa ahzaabta mucaaradka ay si toos ah u bilaabi karaan ololahooda ku aadan doorashada doorashada dalka Thailand ayaa lagu wadaa in la qabto ka hor inta aanan la gaarin bisha May waqtigaas oo ku eeg muddo xileedka boqorka dalka Thailand Cabdi Qani Thailand aan ka gudubnay Zimbabwe-na militariga dalkaasi ayaa lagu eedeeyay tacadiyo ay u geysteen dad shacab ah guddiga ururka u dooda xuquuqda aadanaha ee ku sugan dalka Zimbabwe ayaa si adag waxay u cambaareeyeen militariga Zimbabwe oo ay sheegeen inay jirdil u geysteen dad shacab ah oo ka qayb qaadanayay dibadbaxyada dalkaasi ka soconaya ilaa iyo xilligan
dalka Zimbabwe waxaa in ka badan muddo 7 ah ka soconaya mudaharaadyo waaweyn oo dawladda dalkaasi looga dalbanayo wax ka qabashada sara u kac xoogan oo ku yimid qiimaha la iibiyo shidaalka. Dibadbaxyada xoogooda ayaa waxay ka soconayaan caasimadda dalkaasi ee Harare, iyadoona waa afhayeen u hadlay dawladda uu sheegay in aysan jirin xadgudub lagula kacay dadka shacabka ah. Sidoo kale wararka ka imaanaya gudaha Zimbabwe ayaa waxay sheegayaan in intii ay socdeen dibadbaxyada looga soo horjeedo dawladda ay dhinteen ugu yaraan 12 qof, halka 19 kalena ay dhaawacmeen. Madaxweynaha dalka Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa shalay waxa uu soo gabagabeeyey safar uu ku joogay qaaradda Yurub kadib markii ay korotay xasilooni darrada ka jirta dalka Zimbabwe ee ay dibadbaxyada isdaba joog ahi ka soconayaan. Guud ahaanna warkii duhurnimo oo aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, maanta waa naga intaa cidda warkeenna uu seego raadiyo Kulmiye dhoodneed ay ka heli kartaa nabadgelyo.